custom tuuladooda be custom laga sameeyay ee lagu dhaqaale nuujiyo in garxajisid ka hadlaysidna adeer xitaa wadalaamay looma saaray iska bedda nolol aasaasi ah iska da custom custom oo dhabna waa ka mamnuuc arag garxajis oo custom lagu qaaday oo kuuli mar dambe reer qatunka saaray oo dhan hebelo maanta waa adiga maanta brino waa aniga mid jirto system kaas ugu dhamaade in taasilka haasil ayo la isugu imanaya adeer haasilka farta la isku taabsinaya tiiba shaqeynaysa in taariikhna la kala roono taariikh hore la isku sheegan maayo adeero annagu dee waxaanu nahaynu baanu garxajis wuxuu ahaa un buu yahay weliba waa tiyu kasii badan yahay wuxuu un baanu nahay la arki doonaa kaleeriyado daar baan dhisanaya sida laa dhistay malabka waruxaanugu boo shaqeeyaanba kababahela adeer qurigan ku dhacsana garxajis haddaan ku sheegna qurigii ugu jirta nabaddu waxbaba nabamahaba nabaddu waa nagu cadow nabadda ma jeclin nabadda reerka iyagu wax allaale waxay nabdi noo soo kordhisa ma jirta adeer nabadna colaadaanu qurigaan ku qaadana ku dhacsana taasaa nooga magac run 33 sanoanu joognay yaadha adeer hargeysa waa la dhisto anaguna daantayadu meel cooshadaayo la dhisay marana oo cooshad ka dhisan yihiin tiina qasri kama dhihi dhismayaasha wal ka simanna idinkuna waa dhisatay anaguna waa dhisanay anagu laakiin diyaar waxaanu nahay intaanu dumino inaanu dhisanno intaanu dumino una adigana ku yeerino oo waxaan ku nolo hargeysa lagu kala adkaado yaa marka laysku awood sheegto ninkii boqorka noqonay markaa reeraha istaadhaha isku yeedho laakiin ta ka horeysa yaa waad adeer bilaayaa naga soo dhaweeyey bisha ka xigtayaa ka dhigaade markaa hadalka waxaan ku gogoynaya waryaan laysku kadmin qorig waa diyaare meesha bisal maxay u dooran weydeen ee aad cirro ka wadataanbay ayuun baan anigu ka jawaabaya in adeer in markii aynu samaysanay xisbiyada faraha badan leh waxaanu doonanay inaynu qaadano mabdaa dimuqraasi ama dimuqraadiyadda inaynu qaadano annagu waxaanu samaynay iyada oo maxay ahaytoy udub iyo ucid iyo kulmiyo ay tahay ayaanu annagu raacnay maxay ahaytoy udub raacnay sababtaan u raacnayna waxay ahayd waxaanu doonanay inaanu idin barro dimuqraasigu wuxuu yahay ama maxaa dimuqraasi wuxuu yahay inaanu idinbarraan doonanay kabacdi dabeetana faysal baanu ka baydhnay waxaan doonnaa inaan idin barro taariikhda iminka dadku ay ku suntan yihiin reer somaliland ee ay leeyihiin nin waliba ninkiisa wato ee muuse aana cidi kaa furfuri karin ayaan doonnay inaanu baabiino oo aan idin tusno in ninku raaci karo nin aanay isku qolo ahayn ama aanay isu dhoweyn baladeeg tii laakiin nadar way nagaga ciyaarteen oo waxay samaysteen maxay tahay siraanyaa lagu keenay habqabyaaladaysan muuse habqabyaaladaysan ilaa hadda ku fadhiya ilaa haddaad ku difaacaysa isagoo dalkii burburiyey oo baabiiyey oo cashuurtii baabiiyey oo aad ciidankii baabiiyey oo maxay tahay dhan walba inaga baabiiyey ayaad ilaa hadda muuse ku difaacaysa marka waxa weeyaan annagu waxaan doonnay inaan wax idibarro laakiin waxbarashadii baa diideen ilaa hadda waxaan wadnaa qaabkii baanu wadnaa in maxay tahay qof laga tegi karo midna la dooran karo waddanku waa dimuqraadiyo daahir yeelaanu wadanay balhadeeg waa kaa caqliga nimanka idhi walaalaanunay caqliga habrinis waa ninkaa ha lagu cibro qaato waa ninkaa intuu faysal ka dhaqaqay oo ciidagalo ah maantana garxajis ku ololeynaya idhi daahir yeelaan wadano saasaa dimuqraadiyada kuwa ciidagalaya dhegaysanayana waxaan leeyay war waa kaa caqliga habrinis gurigayga ninkayga kaa wanaagsan naagta waxaan ii keenay waxaa inaan ku hadlay rag waaweyn baynu leeyahy aan haddaba usoo dhaadhaco anigu mabdegaygu waxa weeyaan somalilan baan ahay 2-3 sannadood ayaan dalkan hayey gacanta ku hayey 1988 baan dagaal bilaabay waan soo xoreeyey koonfur baan kala soo tegey halkaasaan istaagay hargeysada fooqaqa dhaadheer maanta ka dhisan baan ku xaragoonayaa daawanayaa soomaali ha qayliso ha waalato waxay doonto ha gurto laakiin anaa somalilan gacanta ku haysta cidi kuma soo duuli karto ee haddaba gudaheenna habkayn u dhisi lahayn siyaasiyiintu waxay doonaan bay tidhaahdaan kursi marka bannaankaa la soo dhigo wax kasta wuu kaa iibinayaa kii shalay aan waxba kuu qaban kii maanta soo socda nin waliba aqoonna inooma soo dhigaan oo inama yidhaahdaan hebel wax asan kaga fiicanaha oo wax asan qaban sidaa markay tahay 5 madaxweyneen islaa ku keenay meeshan kana waa kii ugu dambeeyey rag waxay meel dhigtaan waa ragga ku heshiiye wada fuliya war halka ay wax ka qaldayeen toosiya oo ka hadla ayaan idin leeyahay aniga arrintu meelay marasay waxaad samaysaa somalilandar waa tahay dhammaantii wada somalilandar baynu nahay yaa ku dhalay
halkee ka soo jeedaa halkaad hawsha ka wadaa halkuu dagaalkaagu socdaa halkaad doonaysaa xabada ka rido arintan waa la faahfaahay xabad wixii ku soo duula Soomaaliland oo aan u soo dhaawacmay oo aan u soo balanbalay oo aan u soo jabay oo ay hal milyan oo rag iyo dumar iga hooseeyaan oo maanta aan ku laanoonayo Hargeysa aan qurux badnaysiiyey wixii qalluuciya ka talada aan u dhiibay hadduu yahay oo rag wixii la dhintay dastuurka wixii lagu qoray ka hor yimaada wallaahi aan ugu horeysiinayo billaahi wallaahi aan ugu horeysiinaya ku socota okay okay su'aal waadaxaan ku weydiinaya oo saxa talada imika waxay noo hayaa xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo xukuumadda imika joogta ee talada haysa ma kula tahay taladii inay la aanbatay mise si toos ka idba wax u wadaa bal arinta nagu yara halka ku yara noqo absolute ugu qabay inaad erkayo Muuse Biixi waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waqti xaadir kan hadda aan kula hadlayo shan sana la doortay way u dhammaatay sida haddana odayaasheennu ay sheegaan laba sana loo kordhiyey bilaa dhaara taasi wataa Muuse wuu la lumay taladii dalka ninna waxba kama weydiin ninna waxba kama dhagaysan 450 nin oo ciidan oo reer shaqsaxaaga gacanta dhulbahanta ku haya habeenna isagiyo ina kaahin kamay waramino halka ogodo waxaad ku dartaa waliba naanaysaha inoo baxay baa ka daran rag lahayo kabaha macmaan ku qaadanay iyo kaarayaasha ammo waan kuu soo wadaa maanta reer sheekh saxaab waxay u midaysan yihiin haddii sida baasa loo dhilaano idiis ogo runa xusbiga wadani in talada loo dhiibo dhulbahantana heshiis uu la galo ku cali khaliif galayd ka ooyey allah u naxariistay ay diideen labada kornayl ayaa miiska saaran marka sidaa uu kaftama hadda uu kaftama samuuse aniga waxba dhinaca aakhiray qaban maayo ifkan waxba igumu qabanay taladii uu la lumay ha kabtagu kaga baxay commentiga in yar baan ka soo helay onkadow halkaa waxa ku jirta lafteeda qof baa wuxuu soo qoray ninka sharma ka wata 2000 ama 3000 ee dhulbaanta ka dhintay iyo maxay tahay 400 la hayo iyo 1500 ka dhintay ciidanka Soomaaliland intuba waa Soomaaliland cid la laysana waa xukuumadda Soomaaliland soo salaam ah haaj yes imma kan ninka Faisal Cali Bootaan la yiraahdo saraakiishii ku yiri wariyara yaraadadoodii dadkoogii ayaa habeen ay la soo hadleen oo telefoon ku direen maalin ay ku yidhaahdeen faraha ka qaad war raggan ciidan bay wataan war calankii bay wataan waa maxamed kaahin waa muuse Biixi way duubantay way rikool garaysantay buurta berigiina maday caadhooday halkaa galayna sigaa ina Bootaan la hadloo ku yidhi soo bax oo xagee kaalay buurta oo maxaan ka soo doonaa kaalay raggana la laynayaaye war anigu nin isaaga la dagaalami maayo wanjaraada iyaga ku sameeyo intii uu xukumayay haystay buu yiri ciidankii soo goosta cidna ha u sheegina ku socdo bahasha onkadow adaa wadanaye ma ogtahay maxay tahay maxamed kaahin axmed laftiisu inuu sigtay oo uu ka qallayay nin kale ina jabuutaawe inta ay wadada ka heleen maxay tahay hotel xamdi hormarta oo islaadeen xabad saban la eegta inuu yiri gunnimo dagaalami maayo ninkay naga daayay ma ogtay oo maanta waa akhri joog lahaa odaygaas haddii aad ninkaas maalinta hadiin lahayn ninka la yidhaahdo maxamed ana ku saxaya ninka la yidhaahdo maxamed axmed yaasiin oo bahara samaan ana ku sheegaya wuu nool yahay magaciisana jinac baa la yidhaahdaa kudiba waxay ku yidhaahdeen adigu soo bax halkaa ka bax maalin baad wax noo tartamay ku yidhaahdeen maalin waa 1988 berigii aynu dhulbahanta ku duulna gudubuursan aynu ku nina seexda ee badna la soo laayay badna la tolay intii lagu dhaqaaq lahaa isaga koodbur soo celiyey ku yidhi aniga igu daaya annaga habar jeclan lahaa aflaqaana nimankane taasay u hayaan baan kuuri tiina waa kuwii ka jawaabay ayaan tiina weyday 25 ku yidhaahdeenogra oo dadka soo hanhurkiiyan madaxweynu maalin loyta u hadlay daraatay ahayd wuxuu ka hadlayay arrimo ku saabsan maxay tahay jabhad lagu sameynayo dalka Jabuuti dhexdiisa oo maxay tahay u dagaalami doonta ama xoreyn doonta gobolka la yidhaahda Awda. Madaxweynuhu wax weeyaan balaayo aan u dhaweyn iyo reera imika iska hurda oo habiya ayaad moodaa inuu isku soo kaakicinayo uu leeyahay jabhada samaysta oo isagu abkiisa ka dhawaaqayo. Marka taa laga gudbo waxa weeyaan dalka Jabuuti in badan baynu jaar ahayn, in badan baynu maxay tahay xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyey, inkastoo mar khilaaf yar imi markii uu daahir yahay haystay dalka oo ay xuduud yar kala xidhanay, haddana isla markiiba waa tii la furay xuduudda Jabuuti markii lagu soo duulay la taray soo duushay way naga caawinay ee geela u geenay iyo raashinka u geenay
marka aad eegto relationship ka dhaxeeya Somaliland iyo maxay tahay dalka Djibouti la yiraahdo wax weyn waa meelaha dhaqaalaha ugu badan naga soo galo waa sababta dalxiiska dadka yimaada cunayaan waxay ka isticmaalaan samarka oo dhan Soomaaliland ba ka isticmaalaan in madaxweynuhu ma kula tahay inuu qarta jeexayo oo uu doonayo gobolka awdal inuu dagaalka abaabulo number 1 isagoo jiraada ku tilmaamaya number 2 inuu maxay tahay ishii kariya ahayd ee halka ay nooga faray inuu calaad ka doortay oo safarkiisa u dambeeyo halkii uu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ama baasaboorku haystay oo ku safraba ka soo qaado ee jabiraad aad baad u baahsan tahay waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan horta Soomaaliland iyo Djibouti يوم القيامة مروا بورا دعيا تاسوا تاون خوصو كوي وحا كدحيا وحا يسو يهين هانتي ديني مرحمر بيتالي ما انتري تبوت بيتالا تاسوا تا إنانو موسى دالي ايا قطر عبو حنكو يدي لولبان تالا دقالانتي ما انتري تبوت وبعديني وحيا الرسنال كاسي يالان adiga no way dhigis ku dhacay maanta boor ma leedahay dagaal bayn ku qaadanay oo Djibouti ba soo hubaysay adoo aba xagaad ku socota halkaad ku noolaan taasina waa taa hadalkii oo dhan waa hadal xikmadaysan kala baxdugu waa dhay warku